that's my homeboy. Watch your back if you're gonna walk alone, boy. Cause everybody in the homeboys trying to get rich. You could get hit even if you're known, boy. Assalamu alaikum, it's your boy CK. You already know. Hey, welcome to another video. Boom. Okay. maxaanu ka hadli doonaa maanta gabaray haddii aad tahay qoomka surwaalka xirta ma og tahay ama ma aaminsan tahay in dad fara badan ay qalad weyn ka aaminsan yihiin haddaba maxay tahay qaladka laga aaminsan yahay haddaan iska dabageynayna bini'aadanka ilaahay siduu u abuuray wajiyadooda u kala duway ayuu maskaxdoodana u kala duway dad waxaa jiro muuqaalkaaga kugu qiimeynaya muuqaalkaaga adiga kugu xukminaya macnahayga kuma yaqaano wuxuu arkayaa qaabka u labisanaysid then qaabkaas ayuu kugu qiimeynaya macnaha labiskaaga suu yahay adigana taa u aaminaya waayahay haddaba tusaale haddaan idin siiyo wiilow waxaad aragtay gabar surwaal xirata ama ku labisata adiga waxaad iska dhaadhicisay in ay tahay sharmuuto waayahay adiga gabadhaas ma taqaanid aqoon uma lihid keliya surwaalkay xiranaysaa ku qiimeysay waxaana kuu tahay naag sharmuuto ah marka walaashaada dabcan qurbahay joogtaa surwaal xirata iyada maxay ku tahay waayahay dabcan sharmuuto kuma aha surwaalayna xirataa sidee marka ugu fikirtay gabar kale oo surwaal xirata in aad ku qiimeyso waxay xirantaa aad tiraado waa sharmuuto qaladay kugu tahay qof aadan aqoon u lahayn in wuxuu xiran yahay aad ku qiimeyso qalad weyn waay haddaba gabaray adigoo dhoorsoon oo sharaf leh ha iska gudbinin muuqaal foolxun oo dadkana wax kale ay kaaga aaminayaan macnahayga haddii aad xirato surwaalka darey ah oo zaa'id kugu dhegan balaasiga oo qarihii dambe falaqdi dhan dibadda soo dhigaya wax qurux badan maaha adigoo isteelkaaga saxaya iswaagaaga saxaya ayaad surwaal intaad xirtaa wax kale ka dul xiran kartaa aniga ma aqaano falaqyaashu waxay xirtaan like aniga dumarka sidaan oo kale u labisto I like it okay haddaba aan ku siiyo tusaalihii u dambeeyey my sister kan waa moos fiiqan kanna waa moos aan fiiqneen tusaale intaan kugu filan adigoo sharaf leh oo dhoorsoon in qaabkan inaad u labisato oo dadkan caqligoodu uusan dhammaystirnayn ay kuu arkaan naag xun waxaa kaaga roon adoo iswaagaaga saxaaya isteelkaaga saxaaya qaab yaro qurux badan inaad u labistid I hope in ay fahmi doontaan okay waxaan rabaa inaan su'aal yar weydiiyo Soomaalida qaar oo maamooyin leh oo aabbo leh gabar ay bas ku dhex arkay hooyo dhan waa gabadha waxaa laga yaabaa in iska tahay cunug surwaal xiran way maqashiinay markaasay waxay leedahay a'uudu billaahi min ash-shaytaani rajiim ilaahu tan gabadheeda ha iga barin inna lillahi waxaan maqli jiray saxoon wax u sheeg sixir ka dar gabadhi waxaa laga yaabaa inay meesha ay joogto ka sii dartay bari ka soo maxarto ee Soomaaliya nacaab ka qaado ma ogtahay qaarkiin inaad sabab u noqotaan in ciyaalka say wallahi Soomaalinimada inay nacaan qaarkiina sabab ah maxaa yeelay ma taqaanin hadalka wanaagsan run ahaantii hadalka wanaagsan waa sadaqo tusaale waxaan ba arkayba gabar aan asturnayn okay waan u tagay si yaro qurux badan oo degan oo naxariis leh aan ula hadlay waxaan hubaa gabadhaas inaysan dhibsanaynin ee ila hadlayso haddii aan iraado abaa iska hornay Soomaaliya tahay maasha Allah ba gabar aad qurux badan tahay laakiin xoogaha wax yar haddii aad saan iska sii astur lahayd quruxdaada way soo wada bixi kaal araga noqon lahayd anoo la yar kaftama la qoslay dabcan ima dhibsanayso waxa laga yaabaa inay try gareyso isku daydo laakiin sida islaanta hadii idin sheegay haddaan maqalsiin iraado waa tafaq nooca suuq ku jiro waa tan nacaab ay ka sii qaaday waa tahay waa saaxiibkan CK oo idin leh marnaba qof ha ku xukumin muuqaalkiisa ha ku qiimeen isku day qofka inaad baratid kadib dadnimadiisa ku qiimee qofka waa saaxiibkan CK mooska bambano ugu tagay see you next video bye bye In the ATL, that's my homeboy. Watch your back if you're gonna walk alone, boy.